Adriishada sida weyn loo wada jecel yahay Katrina Kaif ayaa maanta u dabaaltegaysa dhalashadeeda 34aad. Waana mid ka mid ah adriishooyinka ugu guulaha badan ee Bollywood-ka. Katrina Kaif waxaa soo caan bixiyay lamaanaheeda hore ee Salman Khan ee kala hareen sanadkii 2009. Kadib waxay xiriir la sameysay Ranbir Kapoor, sidoo kale way kala hareen. Katrina Kaif waa adriisho guush u saaxiib ah, waxayna sameysay filimaan waaweyn sida Namaste London, Aapne, Welcome, Silky Skinky, New York, Ek The Tiger, Jab Tak Hai Jaan iyo kuwo kale oo badan. Laakiin sanadahan dambe guultaro ayay caado ka dhigatay. 4 sano ee ugu dambeysay Katrina film blockbuster ah ma sameynin, waxaana ugu dambeeyay filimkii Dhoom 3. Laakiin haatan waxaa hubaal ah inay sameyn doonto filimaan wada blockbuster ah, maadaama ay la shaqeyn doonto filimadeeda xiga Salman Khan, Aamir Khan iyo weliba Shah Rukh Khan. Dhinaca kale, maadaama maanta dhalashada Katrina tahay, waxaa idiin hayaa sawiro yaraanteeda u gaar ah. barnaamijkan waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdicasiis Nadara. Amaana Allah, sidaas nabadgelyo.